xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi biti oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada burco ayaa ka hadlay gorgor duuraya oo maalmihii u dambeeyey weeraro dhaawac iyo dhimasho ah u geystay dadka reer guuraaga ah ee degan deegaanada gobolka togdheer iyo dowlad deegaanka soomaalida etoobiya. waxaana uu xildhibaanku warbaahinta u xaqiijiyey in bahalkaasi lagu arkay deegaano hoos yimaada degmada qoryaale. nimowadii la soo hadlay gudoomiyaha degmada qoryaale cabdiqani oo igu wargeliyey in maaragtay gorgorkii maalmahanba ku joogay xuduudaha somalilan iyo etoobiya ee bahalka gorgorku gaashaamo kasoo bilaabmay oo xaaji saalax in yar ku cuno gaashaamo ku cunay oo bool la yimi oo haddana aynu shalay tan magaalada waraabaye oo burcado ka fogeen soo gaaray ku weeraray laakiin laga riday. waxaa marnowta gudoomiyahaasi sheegay in bahalkii gorgorkii uu yahay magaalada uruulay oo wax 2 kilomitr ka yar u jirta dhakool magaalada dhakool burcana u jirta dhowr 4 kilomitr inuu shaaka sideediisa waxno nin halkaa jooga la cabdi maxamed cumar oo anigu la hadlaa wareystay inuusaga dhaan wada oo stage waxna markay ahayd dhaan wada in ninkaasi maqlay sida uu ii sheegay inuu maqlay guur aada u xoog badan iyo xiin dabeetana uu jeesadku jeestay uu ku warhay un bahalkan soo degaya ee gorgorka dabeetana burkii sitay sidaa ugu taagay dabeetana uu dul maray markii dambena uu ku soo noqday dabeetana uu geedka galay iyo dowladba in laiskaashado. waxaa la sugayaa in wasaaradda deegaanku ay kasoo saarto barka hadasho oo codkooda la maqlo wasaaradda deegaanka iyo dowladdu inay ka hadasho gorgorka laga carunacway iminkana halkaa maray nuuli iminka dadkii cabsiya gashay xoolihii ciidamo raacdo sida maarata loo sheegay xilyanaloo sameynay ciyaalkii oo raaca ciidamo raacda xoolii cabsi badan baa jirta oo ka jirta deegaanada gobolka togdheer ku xeeranadan. marka waxaa loo baahanyay in qorsho laga yeesho ilaahay wuxuu ka baranaya bal inuu isagu ummaddiisa u naxariisto ummaddiisa ilaaliyo. maxamed mooto sahan tv burco.